heerka baanka dhexe ayaa aabba u ah oo hormood ah. Ujeeddada aynu ka leenahay aynu muddada dheer u fadhina waxa weeye, waxaa had iyo jeer dhici jiray oo dowladda Muhammadkan hayo kuwii ka horreeyeyba in xeer la sameeyo. Xeerkaa la samaynaya inta meel laga soo guuriyo, deedna baarlamaanka la geeyo baarlamaanka ama meel ciddii ku shaqlaha la geeyo, xeerkaasi uu soo baxo. Xeerkaasi aanu noqonin mid qanciya hawshii loogu talagalay. Ujeeddada aanu ka leenahay inay daneesha ka soo qayb galaan ma aha in sida ay doonayaan loo qoro, maaha, laakiin waa in si qaranku uu ugu guulaysto ujeeddada xeerka laga leeyahay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ku hadlaysay afka shirkadaha Telesop, Dahabshiil, Premium Bank iyo mas-uul ku hadlayay afka shirkadaha lacagta xawila. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shirkadaha adduunyada la tartama serfisyada aynu ku bixinno ee shuruucdooda aynu ka wada hadlaynay maaha qaar ka liita ama ka hooseeya kuwa ay adduunyada lagu bixiyo, bar waa qaar la mid ah u dhigma runtii bulshooyinkeennana wax badan runtii u taray. Waxaan isleeyahay wax badan baynu runtii maaragtay wax weyn qabannay. Horumarintuna waxay la da'tahay mar walba halka la joogo ayay la da'tahay inay waddan kastoo aynu ka dhex shaqaynana sharciyadiisa waynu ixtiraana. Kan ugu dambeeyey ee Soomaaliland ee soo socdana waxa waajib inagu ah, haddii aynu rabno inaynu adduunka la sii shaqayno, haddii aynu rabno inaad lacag ka hesho Maraykan oo Soomaaliland loo soo diro, haddii aynu rabno inaad meel banki Soomaaliland ku yaalaa ama ku gaar ha ahaado ama ku muxuu ahaa dowladed baa ahaadee inuu isna la macaamili karo bankiyada kale adduunka, waa inaynu ka shaqaynaa sharciga AML-ka in la fuliyo. In annaguna haddii aan lahay bankiyadii private-ka ahaa ee bankiga dhexe uu regulate gareynayay tayadeedii ay wanaagsanaanayso, isla markaana dhammaan saameyntu ay ka muuqanayso dhaqaalaha iyo horumarka dalka, marka waxaa keliya aan ku biirin lahaa sharciyadii hore u jiray maanta sadexda cashar workshopkooda aynu ka shaqaynaynay iyo sida kale kuwan soo socdaba, tayadoodu waxa ay ku xidhan tahay in hadba awoodda la geliyo iyo dadaalka la geliyo si markaa ay u soo baxaan wax tayaleh oo markaa lagu shaqayn karo oo sidoo kale ujeeddadii loogu talagalay laga gaari karo. Quseeyo ay si fiican maxay ahaydeen hadhamo ku soo baxo looga faa'iidaysan karayo bilaabayo ama wixii shuruuco amendment iyo dib u eegis lagu sameynayo inaad idinku ku yeelataan maxaan ku dhahday contribution oo aad sidakiina ka dhiibataan ayaa muhiim ah. Bankigana waxaanu leenahay adiguna haysuran in bal maxaan ku dhahay malaha berigi hore maad shaqayn jirine iminka ku tuntumso maxaan ku dhahay nimanka cuno haysagadu adiguna haysuran in maxaan ku dhahay wax fiican oo dadka wada cuntumaya iyo ummadda ayaynu insha allahu tacaala ku wada shaqaysan.